maanta taariikhdu tahay 26 November 2023 waxa qabsomay kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha fulinta maamulka SSC Khatumo kulankaas oo shir gudoominayay hoggaamiyaha maamulka SSC Khatumo mudane Cabdul Qadir Ahmed oo Cali oo weheliyo hoggaamiyaha ku xigeenka maamulka Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil kulankaas ayaa waxa goob joog ah xubnaha golaha fulinta agaasimayaasha cusub ee maamulka SSC Khatumo kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa dhameystirka shaqooyinka maamulka iyo sidii loo dardargelin lahaa hawlaha baaxadda leh ee horyaala maamulka SSC Khatumo hoggaamiyaha ayaa faray agaashimayaasha cusub in ay si degdeg ah ula wareegaan shaqooyinka loo igmaday isla markaana dadajiyaan adeeg bixinta xafiisyada ay mas'uulka ka yihiin ugu dambeyn hoggaamiyaha ayaa shacabka sharafta iyo karaamada badan ee reer SSC Khatumo uga mahadceliyay isbarbartaaga maamulkooda isagoona ugu baaqay in shacabku si laba laaban taageerida si dhow ula shaqeeyaan maamulkooda SSC Khatumo. Ilaahay toofiq. Asalaamu calaykum wa raxmatullaah.